jirkiisani jiraayida uu ku qabtay xarunta wasaaradda qorsheynta ku leedahay magaalada Hargeysa wasiirka wasaaraddaasi mas'uulka uga xukuumadda Soomaaliland maxamed aadan qabyatire ayaa waxa uu shaaciyay in xukuumadda Soomaaliland ay mustaafurisay labada mas'uul ee hay'adaha DDG iyo DRC kuwaas oo sheegay inay ka sameeyeen dalka gudihiisa falal lidi ku ah diinta Islaamka go'aanka waxa laga cabanayay laba qof oo international staff ah oo nin la yiraahdo David iyo gabadh la yiraahdo Nikolai oo la sheegay inay diinteena suuban wax ka sheegeen labadooduba midna ay darawalkeedii gabadhu darawalkeedii ay isagoo salaada ku jira handiday idoo airportka kasoo degtay salaadii duhur oo handidaad u geysatay iyo ninka kale David la yiraahdo oo isaguna hadal eedaan baxaya hadal macni aan wanaagsanayn laga sheegay labadaaba markaan arrintaa ogaanay waxaanu go'aan ku qaadanay in la mustaafuriyo oo la kaxeeyo laga kaxeeyo waddanka waanu ka saarnay waddanka waxaan iyagana u mahadnaqaynaa hay'adda DRC oo go'aanka nala qaadatay iyaguna shaqadii ka joojiyey labada qof ninka iyo gabadha labadaasiba imika shaqadiina kuma jiraan waddankana ma joogaan wax shaqaale oo ku waayay shaqadoodii macnihii kelmadaha ay ka yimi labada qof David iyo Nikolai ee ay sheegeen wax shaqadood ku waayay ma jirto waxoogaa waxaa jiray labada hay'adood markii laba hay'adood bay ahaan jireen DDRC DRC iyo DDG markii ay isku darsameen kolley shaqaale qaar baa ka baxaya soomaaliyana saasay isugu dareen maadaama contract-yadii ka dhammaadeen marka waxoogaagaasay isu sibir saarayeen inay shaqaalihii ay isu arkeen in lagu cusureeyay macnii hadalkii ka soo yeedhay nimankan staffka ee ay sheegeen laakiin arrintaas ma jirto wax dhibo ka jira ma jiraan laakiin conflict-kii ka dhexeeyay dhexdooda ahaa waa dhammaynay cid cabanaysaana maanta ma jirto geesta kale maxamed ibraahim qabyatire wasiirka qorsheynta ee soomaaliland ayaa waxa uu digniin u diray cid kasta oo ku dhaqmo weyda xeerarka diinta islaamka cid kasta oo ka hor timaada dastuurkayga qaranka cid kastoo shuruucda dalka ka hor timaada iyo cid kastoo diinteeda suuban wax ka sheegta oon u aragno inay ku gafayaan u ogolaan mayno waddankayaga inay joogaan waa inay had iyo jeer ixtiraam iyo wanaag nagula shaqeeyaan iyo wixii dhaqankayaga diinteeda waa inay ixtiraam siiyaan ciddaan u aragno inay kasoo horjeesteen oo ujeedo gaara ka leeyihiin ama ay hadallo aan munaasib ahayn ummaddeeda ku odhanayaan ama staafka Soomaalilandarka la shaqeeya ku odhanayaan arrintaas midaanu dhegaysan karna maaha midaanu maqli karnana maaha arrintaa waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa sidii fiicnayd inay noola qaateen go'aankii aanu qaadanay ka dowlad ahaan ee aanu ku mustaafirnay labada qof inay iyaguna nala qaateen hay'addii markay ogaadeen inay ka soo baxeen hadalladaas horena umay dhicin laatankaa sannood iyo waxaa ka badan horena ugamaanu maqal shaqsiyaad bay ahayn shaqsiyaadkiina tallaabo adag baanu ka qaadnay ase dowlad ahaan iyaguna tallaabadii adagkayd aanu ka qaadnay mid lamida ka qaadeen وعيدروس عبد الله إسماعيل بيرشيا تلفزيون كعالمي جاي سومالي كبر هرجيز